xiriirka annaga iyo kenya wuxuu ahaa mid soo maray marxalado kala duwan, soo arkay waqti wanaagsan, soo arkay waqti adag, soo maray waqti aan xiriir kala goosannay, cid walbana ay runtii dhib ku ahayd shacab iyo dowladba. Waxaan soo galnay waddo dheer, wax aan inta badan u samaynaynay oo ugu muhiimsanna waxay ahayd kenya inaan ku wada noolaano oo aan raadinaynay. Jidkaa nala maray meeshaas, marar badanna wuxuu noola maray dantaa laga dhex arkay. Laakiin maanta alxamdulillaah, ayagana waa garowsadeen, annagana waa garanaynay inaan laga maarmayn in xiriir iyo darasnimo wanaag aan ku noolaano. Waan ku faraxsannahay doorka uu qaatay Prime Ministerku iyo wadahadalkii uu la galay madaxweynaha dowladda Kenya. War cad oo Soomaaliya inuu wax u tari moogay aan waxba u dhimaynin dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo dareenka Kenya oo labaduba dareemeen, isaguna dareemay, Prime Ministerkuna dareemay, ayaa meesha la isdhaafsaday. Prime Ministerku wuxuu dhahay waxaan nahay laba deris oo Ilaahay nagu beeray. Waa dooran kartaa buu dhahay saaxiibka, laakiin ma dooran kartid deriskaaga. Soomaaliyana meesha kama guurayso, Kenyana meesha kama guurayso. Marka waxaan u baahannahay inaan isfahamno oo isla shaqeyno oo isla noolaano oo wanaag una dhex maro. Madaxweynihiina sidaasoo kale ku soo celiyey iyadoo Ingiriis ah oo u dhahay sidaas weye, xaggeenana saasay ka tahay. Meesha marka waxaa la isla qiray in laysu baahan yahay Soomaaliya iyo Kenya inay isu baahan yihiin. Waqtigaas runtii aadka iyo aadka u adkaa oo Prime Ministerku u yimid, marka dib loogu qiyaaso maanta 10 bilood kadib ama dib loogu noqdo 10 bilood ka hor meeshii aan joognay, Ilaahay fadligiis idinkoo dhan ayaa sheegteen waa gara kartaan Soomaaliya isbeddelka ka jira marxaladii ay ku sugnayd. Waqti gudaha marka la eego colaado siyaasadeed, yacni khilaaf siyaasadeed oo isku bedelay, colaad hubaysan oo waddanka qarka u saaray inuu burburo ayuu ku sugnaa. Dabcan isagoo kaashanaya hay-adaha dowladda, waxaa u suurto gashay 10 bilood kadib in khilaafkii siyaasadeed la xaliyey, khilaafkii colaadeedna la xaliyey, hay-adihii dowladda ee kala duwanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa ee waddanka saamaynta ku lahaa iyo ururadii bulshada Soomaaliyeed intuba ay si wanaagsan u wada shaqaynayaan waddankiina ay ka socoto doorasho intaas ay ku wada qanacsan yihiin. Waxa ku dhex jira iyo shaqadaas marxaladda laga soo maray waa wax aad iyo aad u dheer oo aanay suurtagal ahayn halkan galabta in laydinkaga sheekeeyo. Laakiin insha allahu tacaala mustaqbalka iyada oo qoran oo buugaaga oo intaan ka faahfaahsan aad heli doontaan. Intaa marka ay soo dhammaatay, waxaa barbar socotay dabcan arrinta xiriirka dibadda oo Soomaaliya saameyn aad iyo aad u weyn ku leh, oo iyadana mushkilad weyn ay ka jirtay, taasoo ra-iisul wasaaruhu waqti badan ku bixiyey in uu soo nooleeyo oo dib loo hagaajiyo si tartiib tartiib ah oo aan caadifad ahayn oo aan sumcadda iyo sharafta Soomaaliya waxyeelayn, oo ku salaysan xiriir laba dal ama laba muxuu ahaa dal iyo urur caalami ah muxuu ahaa dhex mari kara, taasoo waqti aad u badan iyo shaqo aad u badan u baahan. Aad la socotaan caqabado badan ayaan ka soo gudubnay. Maanta waxaan ra-iisul wasaare ahay 11 bilood oo dhiman 6 maalmood. 17-ka Sebtembar aad maqashaan alla i doorta aniga allay magacaabay. Waxaan ku dhaartay inaan fuliyo wixii lii magacaabay 17-kii Sebtembar ee ahaa doorasho dadban oo ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Alxamdulillaah, maanta doorashadii waa ay socotaa, sanadkii waa uu bilowday, nus ayuu marayaa, hal maamul iyo dowlad goboleedyo iyo ayaa noo haray. Laakiin waxaan rajaynayaa labada beri ama saddexda beri oo soo socoto inay ka wada faraxashaan sanadka, kadibna aan u gudubno
وأن كلنا أن سوق إيمان ماشي أن كل شيء نهاد حمرة نوبل سنوات إن أوي قصص أن كلنا كدبنا أن ديارنا قرشه أقل كهوسة أما بارلبانك حبني بارلبانك سيدي لوسو لو ديار لها دورش أقول لها يل أن كل ذي شيء إنه وأنا إسوا ذا أقل إس أمينات إسلا صعد أيام كل شيء ناي دبدر كدب مركز الصوم مرة لبعتني تقبضي ناي هشيس كاسو حب ديجي إن أنا نيجا يجا يد مدين أن هجاميو شنط الدول دولة قبلات يا قبل كبنادربة إن الدور شدو أي كسعة هاد إسلاس سعدة إسفهم ما إسوا عليه سيدي أنا قوة نادم مانتين إن شاء الله نيك هداي سؤالي ويديا جرو محي دور شدو لودة دجين لأيهاي وحن قوة نحلي أذاك الله سوا مري هاد حلي جي ما هلبضو كوني اللحي طبانكي haddii waxa lagu jiraa 2020 ka caqabadaha dhacay dhibaatooyinka dhacay waxba la kala tirsaday dalka xaalad adag ayuu qarku u saarmay oo ah in civil war ama dagaal sokeyd dib loogu noqdo sa darteed waxaan ku wadnaa isla ogolki hal qof kuma degdegayo laba qof kuma degdegayso waa in isla socdaa oo isla ogolaada waxna heshiis lagu yahay sidaas aan ku wadnaa waxa marka baahinta keenayna waa taas mid kale oo dhinac socotana waa dhaqaalaha doorashada saad la socotaan doorashadan waa ka duwan tahay doorashadii hore degmooyinka halay ahayd 2016 hadduu waa labo dadka gudiyada wax dooranaya waxay ahaan jireen 51 maanta waa 101 marka wax ka soo waxay noqdeen laba laab Soomaan marka waxa loo baahan yahay taxadar iyo in si miisaaman looga fikiro dhaqaalaha ku baxayo lacag waxaan ku qiyaasnay 26 milyan ah wali inteeda badan nooma soo xaroonin hadda 7 milyan iyo anaga dhinaceena qayb ka imaanayso ayaa diyaarinay inta kalena markaan isku imaano oo aan ku heshiino qaybti labaad ee baarlamaanka ayaan iyadana war ka soo saareynaa sidaan hore u sii socon lahayn laakiin dhamaanteen way naga wada go'an tahay waxa soo hartay wada shaqaynta xukuumadda iyo madaxdeeda waxa la yiraahdaa doqon meesha lagu dagaashay ogeeyay meesha lagu heshiimay waa heshiis aanahay dalkaas hadaan heshiis lahayn ma soconayo dalkaas qaro ka sii dhacaya aniga madaxweynaha dhamaan waxa waajib naga saaran yahay inaan dalkaas doorasho gaarsiino anagoo wada socono si nabad ah oo xasilooni ku jirto oo isfaham ku jiro dalmaanteena dalkaas ayaan u shaqeynaa dalkaas ayaan naga weyn wax caqabada ama wax iskhilaaf ma jiro warqadeena waad aragteen taydin waa akhrisin Soomaan cid aan taagay iyo cid aan ka soo horjeedo malahan wada shaqeyntan waa waajib weyn taasaas oo ga baxaya xiriirka Kenya iyo Soomaaliya dalkan waxaan ku noolaa 13 sano kuwitoon bilowdan ka maqanahay Soomaan waan ogahay Soomaalida ku nool dhaqaalaha naga yaallo caloosheenna waay xoolaheenna yaallo dadkeenna yaallo indheheenna yaallo wax kasta yaallo qof arkay kaliyahana fahmi karee qof wadamada Yurub jooga ama wadamada kale Afrika jooga ma fahmi karo waxa halkan naga yaallo saa darteed anoo taas og ayaa waxaan go'aansaday u istaagay inaan isku dayo inaan soo celiyo xiriirkii labada dal ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya xiriirkaas oo ku salaysan mid siyaasadeed mid dhaqaalo mid amni waxaan idiin sheegayaa waxaan hadda u imid halkan inaan wax saxiixa uma imaan laba reer oo deris ah aan tusaale u soo qaadanayaa laba guri isku dhagan laba cid oo degan yihiin markay isdagaalaan cusbada iyo ciidda iyo cusbada iyo saliidda ay kala qaataan mise markii hore waa la dhayaa markii hore dhaawac la dhayaa Soomaan aniga dhaawac inaan dhayaan halkan u imid hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.